بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وأنا هو عبد الله محمد أحمد. حنو بلابنا كورس عصب، كورس كان عصب تايتل كيسو حوينا لو مقع دري فوتوشوب. فوتوشوب نوو دقران سان و ايكن كهالكن يالا ايدين مغضة ايكن كان فوتوشوب كايدين مغضة هويا ايكون كاد في دان فوتوشوب وكورس عصوبة هذا بكسو كردي كورس كهرو وسو عنشري كورس سيدي هرو وسو عنشري شكد سهل سوفتوير وحنا بحين دون عني قوة عبد واسع انتا كبعدي ان كبلاب هذا ما انتا مشو قوه ريسا فوتوشوب كهذا با بلو ويسو قوه ريا هجيبات كسو هيل كرتان واسو اشو قوه ريسا انتا بلابين لسو يدين ايو فوتوشوب كإن بدانو دينتين كمدا ويمغشي أغونا وأولادهم فوتوشوب ka waxaad ka soo heli kartaa marka ugu horeysa ee goobta kugu dhow ee IT-ga inaad ka doonatid isagoo marka iibo waa la helaa meel kasta waa yaala version ayu kala leeyahay CS5 iyo CS6 baa ugu dambeeyay kan hadda aan bixin doonaa waa CS5 version-ada hadaba waa soo iibsan kartaa waa heli kartaa inta kale waxa sameyn kartaa inaad Google gareysid oo Google ku qortid Photoshop CS5 denna asoo dalun gareysidina waa sameyn kartaa inta soo way waa lagu heli karaa photoshopka inta markaan ka gudbo haddaan u gudbo lessonkiina koobaad ee maanta ee ku saabsan photoshop okay photoshop environment visa aanu eegno hadaba photoshopku waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood oo waaweyn oo huge ah saddexdaasiba waa saddexda main ee photoshop shaqeysa ugu badan ka socoto qayb waa qaybtan dhanka bidix line-kan yar ee saaran oo aan oran karo waa line-ka ugu shaqada badan ee photoshop lagu shaqeeyo hadhowtana waynu arki doonaa inagoo ay kunadan dul istaagi toon qaybta labaad waxa weeyaan file iyo edit iyo image oo aynu arki doono iyadana qayb ka mid ah qaybta saddexaad qaybta labaad bay ahay taasi qaybta saddexaad waxa weeyaan dhankan midig baad soo eegaysaa qaybta saddexaad waxa weeyaan styliska iyo qaababkan iyo designadan aan waxu kala habeyn doono inaynu kala baranno okay saddexdan qaybood hadaba maanta waynu sii gogol xaadannaa waxaanu baran doonaa marka aynu every talaabo walba aynu qaadano aad arkaysi saddexda meelood oo mid uun lagaga shaqaysiinayo aan ka bilaabo hadda qaybtan ugu sarreysa ee environment ahaan anoo dul maraya saddexdoodaba qaybtan ugu sarreysa waa qaybta ugu horreysa anoo kara photoshop laga bilaabaa because photoshop sida markaad u eegtid dhexdan madow ee ku muuqata kama bilaabmayo waxa ugu weyn ee laga rabo waxa weeyaan waxa furma window yar oo cad baa furma kaasoo ah meesha ugu horreysa photoshop laga bilaabo haddii marka aad inta fayl tiraadid sawir meel ku yaalay ama wax kaloo meel ku yaalla soo qaadaysaad ku furanaysid marka laga reebo new baa laga bilaabaya new waad wada aragtaan new marka laga bilaabana waxaa kuu soo baxaysa daaqad cusub halkaas waxaynu oran karnaa waa meesha ugu horeysa ee photoshop laga bilaabo hadeer click baan siiyey new new hadaba markay isoo baxdo waa new dhaho daaqadan yar baa soo boosa daaqadan yari waxay ii furasaa waraaqda weyn dokumentiga weyn ee aan ku shaqeyn doono ee photoshopka ee aanan leeyahay oo meesha ugu horeysa laga bilaabo bay ii furi doontaa waraaqda haddaba ii furmi doontaa warsigeeda balaceeda inteebay noqonaysaa heedkeedana inteebuu noqonayaa ayaa mar kale la weydiinayaa balaceedu waa lix boqolba tusaale oo kale ka dhig waa inta ugu quruxda badan ee badanaa la isticmaalo kanna 450 ka dhig waxaa inoo soo baxday waraaqda cad haddeer hayaad laga yaabaa inaad yara fahantay waraaqdan cadi waa meesha ugu horeysa ee photoshop laga bilaabay environment-ka intaas haddaba waxaan oran karnaa qaybtan ugu sarreysa ayaad ka soo helaysaa oo kuu fumaysa haddii marka open intaad tiraadi sawir meel ku yaalla wax meel ku yaalla soo qaadaysina waa meesha iyadana taa waynu baran doonaa image iyo layer iyo analyze-kan iyo 3D-gana waxay imaanayaan hadhow markaad wax meesha soo gelisa hadda waa waraaq cad taasi waa taa ta labaad iconnadan haddaba aan ka dhigo qaybta labaad iconkani wuxuu shaqeynayaa marka waraaqdan cad la helo waa si hadaraan ii sheegayay ku shaqeynayaa waraaqdan cadi waa meesha ugu horeysa ee laga bilaabo photoshopka intaas oo qaybood ayaad u qaybsan doontaa photoshopka waxaad fahmi doontaa marka aynu iconnadan ku shaqeyno waraaqda cad wixii aad soo dhigtid ee aad iconnadan kusoo hagaajisayna qaybtan aad u imaanaysaa stylekeeda ayaa la bedelaya
اوكي هذا استهل كده اما قاب كده اد بدشينا هل كانوا كل هذا وحنا كوارنا هيستوري ملك وقرنته وايكون ير هيستوري واندو وحنو نقانو وان دي بلون نقضه كو سو قاد وحبات قرطي اما صور با تشتري سيمانتون صور كادو تشتري يا مهاجاتشينيا اما وح ديزاين جرانيا وديزاين عصوب سمانيا ايا واحد عضي ان ميل دحا عضو مريا اتشعلاتي صور كان ميشا دحين لغا هاجاتشي ميشا انا المرة رسول دافتي بحال كنا انو سن ديب انت لو لابتو اندو ديب كوغو معلن ايو سياد رادد وحا لغو سميي هيستوري ميل يرا لغو ايكون كان هيستوري غن ايا ديب غلا بنا سا ويندو انتا تفوتين نا هيستوري واد رادين كرتا او واد كسوي لكرتا واتاس انتا سا دبا وميلها هو مهم سن يعني ما انتكر ديه كرنا فوتوشوب و انفايرمنت تيسه 10 كلا بعد وحنا كو قادان دونا فيرست ستيب في وريي يعني كو شقيسين دونا فوتوشوب كا انتنس و كونسبت جود و اد كا قادان دونتان وحنا دين شيغي 3 قيبود marka sa loo eego inuu yahay qayb wa qaybta ugu sareysa qaybna waa qaybta bidix xigta line kan yar ee dhuban ah qaybna waa qaybta dhinaca midiga xigta qayb walba wax gooni iyo shaqo gooni bay leedahay وينو نقاري دونا عشر رضا خدر بروضي وحدوها هكاك دونتان شركة دسال سوفتوير يعني قوة عبد الواسع محمد أحمد وتشيديني عشر كمانتا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.